todobaadkan baa waxa ku eeg xabad joojin socotay labadii bilood ee u dambeeyay oo u dhaxaysay dowladda dalka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay iyo kooxda Xuutiyiinta laga taageero dalka Iran, balse qaramada midoobay ayaa dalbanaysa in mar kale dib loo cusboonaysiiyo xabad joojintaasi. Warka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in si weyn loo dareemay faa'iidooyinka kala duwan ee laga dhaxlay muddada labada bilood ee socotay xabad joojinta hore loogu heshiiyey, waxaana qaramada midoobay ku tilmaameen in xabad joojintani fursad muhiim ah u tahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka iyo colaadaha ka taagan dalka Yemen muddada sanadada badana. Ergaka kala socota kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa wada hadallay uga socdaan magaalada Amman ee caasimadda dalka Jordan, waxaana labada dhinac ka wada hadlayaan sidii mar kale loo cusboonaysiin lahaa xabad joojinta iyo sida xayiraadaha looga qaadi lahaa magaalada Taciis oo ah caasimadda saddexaad ee ugu weyn dalka Yemen, taasoo dalka intiisa kale ka gadoonsanayd ilaa sanadkii 2015 markaas oo bilaabmay dagaalka u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay. Waxaa kale oo wada hadallada ku jira qodobba sidii duulimaadyada diyaaradaha rayidka loogu ogolaan lahaa inay tagaan magaalada Sancaa ee gacanta ugu jirta kooxda fallaagada ee Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen, iyadoo sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu ay doonayaan in loo ogolaado maraakiibta shidaalka qaada inay ku soo xidhaan dekedda magaalada Xudayda si dib loogu soo celiyo shaqadii caadi ahayd ee dekeddaasi ay qaban jirtay. Dagaalka ka taagan dalka Yemen oo socday 7 sano ee lasoo dhaafay ayaa galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah, iyadoo sidoo kalena burbur xoogani uu soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaana dagaalka sii xumeeyay colaadda u dhaxaysa xulufada Sacuudigu hogaaminayo iyo jabhada Xuutiyiinta ee taageerta dowladda Iran, taasoo saameyn ku yeelatay xaaladda bini aadaminimo ee ka taagan dalka Yemen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.